xilli magaalada Jowhar uu ka taagan yahay mooshin ka dhanaa madaxweynaha maamulkaasi ayaa waxaa maanta magaalada Jowhar gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, sida warbixinta uu ku soo diray wariyaheenna Cabdishakuur Shaasha. madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa 32 maalmood kadib kusoo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana soo dhaweyn ugu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaab Xuseen iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. soo dhaweyn kadib madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ayaa loo soo galbiyey xarunta uu ka degan yahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana warbaahinta u sharaxay safarka madaxweynaha afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daawud Xaaji Erro. waxaa maanta magaalada madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle dib ugu soo laabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Dr. Maxamed Cabdiwaare oo ay la socdaan xubno labada gole ee dowladda ah. muddooyinkan dambe waxa uu ku sugnaa magaalada madaxda dalka ee Muqdisho isagoo halkaa u joogay howlo shaqo oo muhiim ah. intii uu Muqdisho joogay waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdiwaare uu kulamo la qaatay kuwa guud iyo kuwa gaargaar ahba madaxda ugu sarreysa ee dalka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. muraha ugu weyn ee kulamadoodana waxay ahaayeen arrimaha la xiriira amniga, oo runtii aad ogtihiin sidii amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle looga shaqayn lahaa. ciidamada Hirshabeelle iyo ciidamada qaranka Soomaaliya sida isaga kaashan lahaayeen deegaano badan oo kooxaha cadowga ah ay gacanta ku hayaan sidii looga saari lahaa. intaa kadib kulamadaasi guul ayay ku soo dhammaadeen. sida hadda aragtaanba waxaa howlgallo xoogan oo lagula dirirayo kooxaha nabadiidka ahba ay ka socdaan deegaanada deegaano badan oo Hirshabeelle ah, sida magaalooyinka ama gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada dhexe oo kale oo magaalooyin ka mid ah. waxa kale oo runtii jirta intii madaxweynaha uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu kulamo la qaatay hay-adaha deeq bixiyaasha ah. waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga hadlayeen waxay ahaayeen arrimaha la xiriira horumarinta. dhowaanna hadduu la yiraahdo wiigan gudihiisa waxaa bilaaban doona ilaa iyo 6 mashruuc oo loogu talagalay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay qayb ka yihiin xarumihii madaxtooyada, aqalkii baarlamaanka iyo mashaariic badan. dhowaanna sidoo kale waxaa bilaaban doona dhismaha wadada dheer isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. marka kulamadaas ayaa ugu muhiimsanaa kulamadii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxda ugu sarreysa dalka uu kula qaatay magaalada Muqdisho. safarka madaxweynaha ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweyne Maxamed Cabdiwaare mooshin ay ka keeneen qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, waxaana muuqata khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed, maadaama uusan ka qayb gelin soo dhaweyntii loo sameeyey Maxamed Cabdiwaare madaxweynaha Hirshabeelle. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.